inaan si qal kaliya laaba aan ugu mahad celiyo mas-uuliyiinta gobolka Gedo, heer degmo iyo heer gobol intaba, oo aniga iyo guddoomiyaha si wanaagsan noo soo dhaweeyey. Hawsha aan u soconayna noo fududeey. Waa Ilaahay mahadiisina maanta iskugu nimaadnay arrin aad iyo aad u wanaagsan, adduunye aakhira intaba u wanaagsan. In muxuu ahaa maanta iskugu nimaadnay waa farxad weyn oo runtii lagu naaloodo. Maantay waxaan soo dhagax dhignay iskuul degmada Garbaharay. Hadda waxaan dhagax dhigaynaa iskuul kale ee Beled Xaawo. Haddii Ilaahay yiraahdana doolow ayaan sii maraynaa mid kale ka dhagax dhigaynaa. Horeyna Baar Dheere ayaa looga dhagax dhigay, welina faray kama qodna. Barnaamijka weyn ee xukuumaddan ay rabto inay waxbarashada ku baahiso waa ilaa 380 iskuul heerkay doonaan, ha kala ahaadaan, ha kala weynaadaan, ha kala yaraadaan, oo waddanka lagu baahi doono qaybtii aad mudneedeen inaad ka heshaan waa wax wasaaraddu ay aad ugu howlan tahay. Magaaladan Beled Xaawo aaday muhiim noogu tahay haddaan nahay dowladda dhexe, maxaa yeele waxaan rabnaa waxbarashada iyo dhaqanka iyo diinta waa wax isku lamaansan. In caruurteenna ay xadka ka gudbaan, ay xadka wax ku soo bartaan ama manhaj halkaas yaalla halkan ay keenaan baahi loo qaba daraaddeed, ahmiyadda magaaladan taasaa keentay. Waxaan rabnaa caruurteena inay halkan wax ku bartaan ilaa xad jaamacadeed ay uga baxaan, balse ay dhinaca kale looga yimaado ee halkan wax lagu barto. Ahmiyadda ay Beled Xaawo leedahay, ay qaranka u leedahay, waa intaa. Waxay la wadaagtaa ahmiyaddaas magaalooyinka xadka ku yaalla oo dhan. Waa la socotaa maalin dhoweeto ceel Berde, saasoo kalaan samaynay, iskuul ayaan dhignay. Haddii la yiraahdo intaa in ka badanne way u soo socotaa. Xadadkeenna ilaalintiisu waxaa ka mid a waxbarashada xadka in la ilaaliyo, deegaanada ku tiirsan xadadka in waxbarashada la ilaaliyo, siyaasadeenna lafdhabarkeeda wey. Ma rabo inaan war ka dheereeyo, war waa noo dambeeyaa. Waxaan jecelahay inaan iraahdo reer Beled Xaawo waxbarashada garab ha u heedeen. Waxaan rabaa inaad garab xoog leh u ahaataan, inaad noqotaan bulshooyinka Soomaaliyeedta ugu adadag marka la yiraahdo waxbarashada. Intaa markaan iraahno waxaan ka warqabnaa meesha aan dhagax dhigayno, annaga dhulkaan diiwaankii wixii noo gashnaa iyo waxa ii muuqda waa kala labo. Guddoomiyaha waxaan ka codsanaynaa iskoolkan dhulkiisa sida ugu dhaqsaha badan inaan helno. Dadkii wax ka dhistay hadday shalay ku barak.